Ani ya kumanang kalei, kelsoni si sai kalaman. Ani ya kumanang kalei, kelsoni si sai kalaman. حفاية تكون في بيبي يعانها كون في اللاك ستاني المهوغة قسليا ودع ودع يا كرمان مرحب مرحب يا رمضان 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 أريادة ودع ودع يا رمضان ومغل جري ودع ودع يا كرمان نبريك انتي نوغتم وارميا وهوية برهانتي يا خير كبابا مركب بحنا نسيب بلما بيش السون قاتل بركليدة عبد الله ودعوة يا كرمان تاسن كوكينا يا أول بهتات مغلي جرتي ماذا حدا قرن كوم مامول قبل زيادة حمر وقويرتا حتى ماذا حدا قرن كاكرو والله غير ورور ما هيساني شركي قروي ماذا حوينا فوري مانت وحانا كغيب قليا رئيس الوسارة ماذا حوينا ياش مامول قبل زيادة ايه قدوميا قبل كبنادر والقدوميا قبل كبنادر ماذا حوينا مامول قبل زيادة وقرصون ميا قبل كبنادر ما قرصون لكن حيكو قطع الله وعلا قريجي ورمروذ بنانسر مبرمبال نياني ومقاريا بانتو يبربغانتو مسكة دافتنا ورمو يعني اواردين حيا ايه شركة قروه مركو زورة ماذا وعلوكو كلتك ايه مثل كلاحة الله اسكو افقران لقو يشين مايو ايه عرنتا وحبادن باكا فكريا لكن حقيقة واسدة ايه وليبا تدك السياسة تكو هال دار وحي اوبادين ايان فرماجية غير ريني عمر كو صلاة بنتونا ورسي اسماء هنا ملاحظة هذا شركة سكواف قرتان ورسي حفيد نواصل ساريان صور نواصل قليان ورشركة قرأ ووركة ما هيسان وحي ساركو كلهم قاتي وامدعوين حافي الرجارة غير ايه وابا السنة ذا ساركن اريا هدا يسان سنة ذا ساركن ميس كبرورين هي وغارتك علي حاف مركو رئيس الوزارة لكل ما يقاور رئيس الوزاري زي أسي شيخ عمد شاكر سلام أني أهل لسوسو دوي رونتا لغا سيقايا ورياده وريا علم عثمان بودر وحو يري اسحو لفايس وابو رونتا نكارا وحا كل ما تنتقود وحا لسكو لفايستي مقدشة هرشبالة يا كافور كالبيت ايوه بطلان كالمدوك يا جبلان وعيارو مغتين يكود مانتون تبار برنا سدح يا سدح هدي اي سندح دحادياش يا عالم وضياش اهبيش عالم qolow waxan tan waa natiijo xumada laga barto waxyaabaha laga dhaxlo isxulafaysiga oo ah in ay ku baabado danta guud war ilmi boodari beer horu jacayl u dhintay laga aamusa war adeeran uu garowadiina ma aqaane maanta caasimada hargeysa waxaa lagu soo dhaweynayaa madaxweynihii hore ee Nigeria ee Abo Sancho arrimo siyaasadeed oo ictiraaf ka raba ka wada hadli doonaan war haddaad Nigeria ictiraaf ka suwaysaan wax badan ictiraaf raadinaysaan ariyadaha wax ma kala ogidiina wixii shabaab jilib iyo bu'aala jooga xaaladii ku dhacday waaba la ogaay looga soo dhacay dhulkana looga soo baxay ah halka amiir heeg gafuurka kutuurka badana daba gadoona bariga la yaabo waxaana kaloo la yiri macallimiintii qaraxyada shabaabka baraysay iyo amiirkii gobolka banaadir u qaabilsanaya mahaas ku qurbaxay hadda anigu waa ku qosla warnaba yaayayday waxay ku ducaysan jirtay allah wacolka iyaga col u bixi hadda waxa waxaad geystay anagu ma aynaan dirsana waa colaa la u baxshay war beriga ayaydan ay noolayd ma shabaab baa dhulka joogay war maxaad ku hadlaysaa sayid maxamed baaba joogay war war ma haysaane guddiga xuduudaha maanta aqalka sare hortageen intii ay golaha shacabka u sheegeen ayaynu u sheegeen waxa kale ay yiraahdeen waxaan dalbanaynaa in khilaafka labada gol la xaliyo war guddiga xuduudaha waa beri xamar jajab ay soo intiskii qasan tahay ma kala yaqaanaan war waa waalan tahay guddiga xuduudaha wadamada weeye guddiga xuduudaha degmooyinka maahan war maahan waxaad sheegaysaane waa madaxii waxbarashada Jubbaland ninka shabaab ka afduubtay garbaare iyo buur dhuba dhexdeed warnimaya waad ka dhacsantihiin anigu waxaan live kala socdaa bandhig suugaaneedku waa buwanguur Istanbul ku qabanayo ee ah dulucda maansada iyo sooyaalka af Soomaaliga haddii aad qiyaaray la iskuma mashquulo warnimaya war ma haysaane magaalada Istanbul waxaa laga furay masaajidka ugu weyn ee Turkiga oo 6 sano oo dhismihiisu socday waxaan halkii marku dukan kara 63,000 qof war naga tag waa Algeria meesha masaajidka weyn laga dhisay balaayinta dollar ku baxday war
waxaa la yidhi kulayl iyo anigoon cod dheer kor ula yeeraynin soona koobayoon tiro ka badin ama kaxaynaynin kelmad baan rabaa inaan ku qoro kaafka maansada ee kala maan sheekadii qufiba dhinac ka eegaysay kaftanka iyo tixdii iyo doodihii kooxdu warinaysay kulmiyana ka sii dayn jirto ay ka tabinaysay bulshadii hawada kaga xay rayd kuraya waayeelba kolba wixii kordhaa aadanuhu kala warqaataa ramadaan kariim ee bahay keenay baa yimid karaamadana waa bishuu ku laray kale milkuiluhu kun habeen ka mudan baa ku jira oo ka qayr badane kuwii lagu cafiyo oo ilaah kiiska uga dhaafo kuna hela ha naga dhigo jannada mawlihii kore ee kala maan waxaa lagu simaa kowda ramadaane kadib bay inoo tahay ciddii karuhu daaya walaalayaalow waxaa la yidhi naxariis la'aanu waa naarsaankeeda ramadaan aa yimid ha lees u naxariis hana lees afuriyo sidii cawil cabdullaahi isnaab jaadkow lacag afuraada ku aruuriyaahe ha looga daydo ha lees afuriyo walaalow walaalkaas saxuurta uu kicina waa jirtaa cabdullow hayloobi war bisha barakaysan aan ka faa'iidaysano iyadaa noo ballana aryaadhaha maalintii inyo biyo laga dhergocawadii wax soomayaan leeska dhigina ha la soomo ilaahay ha laga cabsado war ninkii inta afka duleeshado biyaha weesada ku caba faradal wadooyi la'aanta soonkaa lagama baxsadeen yiriyaa dadka ku jira war waxaad ilgaara iskaga fiirisaan beenu ladiifi ramadaani war bisha barakaysan beentu waa mamnuuc buu idin leeyahy war qaar baaba intay quusaan biyaha hoosta ka caba soonka kuwa soomee alla ka aqbalo allaha naga dhigo